calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furada wararka ugu dambeeyay waa duurnimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah abdirahmaan abdi shakur warsame oo dhagta dhiiga u daray madaxweynihii wixii xilka ka dhamaaday farmaajo isla markaasina sheegay inuu yahay nin cunsuri ah isla markaasina shalay wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ay ummada soomaaliyeed aad u la yaabeen abdirahmaan abdi shakur warsame oo barta club hooska hadlay ayaa yiri farmaajo shalay waxa uu sameeyay wax aan diinta islaamka xitaa sal iyo raad ku lahaynin cidna ma uusan salaamin mana ahayn daran wanaagsan waxa uuna u muuqday qof cuqdadaysan ayuu yiri isla markaasina waxaa la wareejinayay baraha bulshada markii uu halkaasi uu soo galay waxa uu salaamay nin asiga ku heyb ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare isla markaasina garabka gacanta ka salaamay maadaama caabuqa 19 uu jiro hase ahaatee dadkii inuu soo dhex dardaray ayuu salaamay ninkaas oo keliya dadkii kale iyo dadkii kale ka miisaan cuslay ayuu sa salaamin sidoo kale abdirahmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in xasan cali kheyre isku fikir ay yihiin isla markaasina hadda balse markii uu ra-iisul wasaare ahaa uu dowladda ku jiray wixii aniga la ii geystay waan ka heshiinay ayuu yiri cudurdaar raalligelin ayuuna ka bixiyey ayuu yiri xalay si saa'ida ayuu u hadlay sidoo kale cabdirahmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in safiiradda ay kulan la qaateen golaha midowda musharaxiinta waxayna ku marmarsiyootay in ay u baahan tahay in ay ka qayb qaadato arrimaha doorashooyinka waana qalad ayuu yiri taasi mana ahan ayuu yiri safiir ajnabi yahay inuu ka qayb qaato arrimaha doorashooyinka qaranka sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay weeraraday xasan shiikh iyo sheikh shariif loo geystay waxa uu yidhi haddii la dili lahaa habeenkii la weeraray xasan shiikh iyo sheikh shariif sheikh axmed aas qaran miyaa loo samayn lahaa ayuu yidhi maadaama dowladda ee gacanteeda ay ku dili laheyd sidoo kale waxa uu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame farmaajo haddii uu cod ka rabo dadka lama uusan dagaaleen ayuu yidhi maamul goboleedyada oo dhan ee farmaajo wuxuu rabaa doorashadii ka dhacday koonfur galbeed oo kale isla markaasina xasuuq ba-an marka uu geysto kadib oo kursiga kusoo fadhiisto taasna laga yeeli maayo ayuu yidhi ummadda soomaaliyeed indhaha ayay kala qaaday isku soo wada duuba cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa farmaajo ku eedeeyey inuu yahay nin cunsuri isla markaasina baraha bulshada ayaa la wareejinayay farmaajo oo salaamayo ninka qaraabadiisa ahi laakiin dadkii kale oo idil uusan salaamin shalay markii lasoo dejinayay meydka cali mahdi allah u naxariiste dhinaca kale farmaajo oo xalay la kulmay qoyska marxuum cali mahdi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waqtigiisa ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa kulan tacsi ahay la qaatay ubadka qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi maxamed oo shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda soomaaliya ay u samaysay madaxweyne cali mahdi maxamed ay ka tarjumayso sida shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay u xusuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hoggaaminta dalka geerida allah u naxariistee madaxweyne cali mahdi maxamed ma ahan mid keligiin gaar idiin taabatay ee waxa ay ahayd mid si murugo leh ay wadajir u dareemeen shacabka soomaaliyeed marxuumka waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimadeena wax weyn waxa ayna weligeen ku xusuusan doonaa sida ay uga go'need in dib loo soo celiyo dowladnimada soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey ayuu yidhi ugaas maxamuud cali ugaas iyo wiilasha marxuumka liibaan cali mahdi iyo mahad cali mahdi ayaa ugu mahad celiyay madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya maqaamka sarreeya ee lagu soo dhoweeyey aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka marxuum cali mahdi aabbaheen ayuu yidhi mid ka mid ah ilmahaasi dhinaca kale wasiirka tirsan dowladda federaalk soomaaliya oo booqasho ku jooga dalkaasi ciraaq siyaayaha wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda xilgaarsiinta xasan cabdi nuur cabdi ayaa gaaray magaalada bakhdaad ee dalkaasi ciraaq wasiirka ayaa hogaaminaya wafdi ballaaran oo halkaasi tagay waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimada dalkaasi iyada oo uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa wasiirka biyaha dalka ciraaq injineer mahdi rashiid socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa imaanaya kadib markii uu martiqaad rasmi ay ka helay dhiggiisa dalkaasi ciraaq wasiirka ayaa ka qaybgalaya shirka koowaad ee biyaha caalamka ee bakhdaad oo ka furmaya isla caasimada dalkaasi ciraaq wuxuuna ku mateli doonaa dalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah sumayn iyo qaarijin isbarbar socda oo laga soo sheegayo magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey dad caan ahay oo loo adeegsaday suntaasi ayaa la sheegayaa
إلى حق أقال هي أياشي جي إن بليه لصو دافي دالك سوما عليا سو غار تي سون قطر أهي أو سردونا دا حاليس تاي استعمالان تاس أو لغو مغا عابو ريسين سون تا أيا لشيغي إن لو استعمالي كرو حب كالدوان سيدا إن لغو درو قفكا عنتادا لغو درو إيا وليبا إن لو أرسيو قفكا أيا دو سيدا برافونكا لو أديكسان أيو حوغو صوبا حيا أيا موجين أيا إن لسوميي مسؤوليين أو كميديا هي أغاس حسن أغاس خليف آذان عومي iya rakkalo aan ahay waxa ku jira ayaa leeyahay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed sidoo kale nin lagu magacaabo Daahir iyo caalimki weyda ee Sheikh Nur Barood Gurhan waxaana xuqtu sheegaysa in uu ka dambeeyay Abdullah Dheere taliyaha dabagalka oo aad ugu dhow taliyaha Nisa Fahad Yasin iyo madaxweyna Farmaajo dhanka kale taliyaha dabagalka ayaa la sheegaya in uu beeg si gaar ah ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweynaha xilkiisu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abdullah Dheere ayaa ah nin aad awood u leh isla markaasina meel kasta lugta gashta loona xil saaray inuu dadka ka aragtida duwan qaarijiyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ninkani oo qaraabo dhowl ah madaxweyne Farmaajo masuulkani ayaa lagu eedeeyay inuu bixiyo amarkii lagu weeraray hotel Maida xilli ay ku sugnayeen madaxweynayaashii hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed si ay ugu qayb galaan dibad bax nabadeed oo lagu waday inuu ka dhaco fagaaraha daljirka Daason 19kii Febraayo ciidanka ilaalada ee taliyaha dabagalka ayaa la rumaysan yahay in ay isku dayeen in ay qaarijiyaan ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Qeyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horkacay dibad bax nabadeed iyagoo si dirqi ah uga badbaaday rasaas oo dal looga qaaday xilli ay marayeen waddada u dhaxaysa kilometir 4 iyo gegida diyaaradaha Aadan Cade taliyaha dabagalka ayaa la sheegay in uu u qaybiyay dagaal yahano ka tirsan Al-Shabaab ku dhawaad 40 bistoolad kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho xog hoose ayaa tilmaamaysa in raggaani beegsan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan midowga musharaxiinta iyo howlwadeenada ku agdhow kooxdaani la hubeeyay ayaa lagu soo warramayaa in loo diyaariyay baasaboorada waxaana loo ballan qaaday qofkii fuliya howlgalka loo diray in si toos ah loogu diri doono dalka isla markaasina la siin doono lacag ku filan dalkana uu ka bixi doono hay'adaha caalamka ahi ee ku sugan xalana ayaa la sheegaya in la gaarsiiyay warqad cabasho ahi taas oo ka timid midowga musharaxiinta madaxda ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay halis ugu jiraan in la sumeeyo iyo in la qaarijiyo si kastaba ha ahaatee doraad waraaqad Facebook la wareejinaya ayaa caddaynaysa in raggaani bistooladaha loo qaybiyey ay gaarayaan ilaa 100 qofood isla markaasina loogu talagalay in ay qaarijiyaan qof kasta oo gacansaar leh mucaaradka isla markaasina xataa qofka bajaaj laha ah ee ku qaada qof abaabula banaanbaxa in la dilo asiga naftigiisa si kastaba ha ahaatee qorshahani oo halis ku ah shacabka Soomaaliyeed ayaana la ogeyn sida looga hortagi karo dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland oo Amisom kala hadlay sugidda amniga goobta doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka midowga Afrika Soomaali u qaabilsan Master Francisco madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinka ugu habboon ee xal looga gaari karo ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan si ay doorasho wadar ogol ahay dalka ugu dhacdo iyo sidii ay ciidamada nabad ilaalinta Amisom u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka loo madalsan yahay dhowaan shirkani ayaa sidoo kale looga hadlay howlgalka ciidamada Amisom ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii loo xoojin lahaa dhinaca kale wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay tallaabadii ay shalay qaadeen ciidamada ammaanka si hayaha wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundube Jimcaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay tallaabadii ay qaadeen dowladda ee ay ciidamada ammaanka ku xireen qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho Xasan Xundube ayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyay dhibaatada ay u mareen wadooyinka ay xireen ciidamada dowladda taasi oo sheegay inay keentay madaxdii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay aaska qaran Xundube ayaa sheegay in dadaalka guddiga loo xil saaray aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu alle u fududeeyay mas'uuliyadda laga sugayay oo dhowr qayb ahayd sida uu sheegay una kala qaybsaneed soo qaadista meydka janaasada iyo aaska loo sameeyay Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid